iyadoo guud ahaan ba 28ka bishan si dhamaanaysa sanadkan 2022ka ee guud ahaan ba ay ka bilaabmayso kaadka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland kaasoo diiwaangelintiisu u bilaabmayso 28ka bishan ee kusoo folkale maxamed faarax golaha saartan xilimaanka golaha deegaanka ee degmada Aynaba oo telefishinka caalamiga ah CBTV ugu wareemay hotelka isha Aynaba ayaa waxa uu shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay si degdeg ah u qaataan kaadka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland oo bilaabmay دوغان وحاونا وحلبانكو سيگارا وقباقاي شعب قول قسرار انا يسي دق دقو قاتان كار قعد بحينت دور شوينك سومال لان محمد فارح قولا ساچن حلبان قولا ديان كواري ما سيكا لينا وحوري بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اولا الله يا مهاتس كلا انتي فينا ادبان ووهم بلينا يا شقا لوينا كشقيا سيدان ودي اقنا هاي دلكينا وحا كسعدا ama ka bilaabmi doona 28ka bisha diiwaangelintii qaranka Soomaaliland in diiwaangeliyana wax weyn waa shay muhiim ah aan kaar qaadashada aan cadeynta hadan iyar ka taataabto aan kaarka qaadashadiisa waxa looga baahan yahay qofka muwaadinka inuu helo kaarka cadeynta kaaso ku dooran doono hadhowto een shakhsiga uu doonayo ama een doorashada xorka iyo xalalka ah ee uu gali doono hadii la yiraahdo ama ururka uu doono ku codayn doono marka iyo dadka ka sharaxan marka saad aad arimaha iyo hawlaha een si aad uga qayb qaadato een waxa lagaaga baahan yahay muwaadin waxa lagaaga baahan yahay inaad qaadato kaarka haddaad hore u qaadan iminka fursad waxa ah oo lagu siiyay inaad fursadaas ku siiyay commissionka qaranka ama commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland in aad qaadato markii hore haddaad qaan gaadin waad qaadan kartaa iminka markii hore haddaad xanuunsanaysay iminka waad qaadan kartaa markii hore 2016 la bilaabay haddaad ka maqnayd dalka ka maqnayd waad qaadan kartaa marka en 19kii bisha waxa soo baxay en macallimiintii toobaraysay shaqaalaha ka shaqeyn doona ama dhalinyarta ka shaqeyn doonta commissionka waxaan gobolka Saraar en Aynaba gaar ahaan degmada Aynaba iyo degmooyinka kale hoos yimaada aan ugu bashaareynaya in ay u diyaar garoobaan kaar qaadashada aan laga qaadanayo 23ka degmad doorasho iyo 6 gobol ayaa laga kala qaadanaya marka inagoo weyn ku jirnaa waan ka mid baynahay waan is ognahay qaar badan dad badan dadkiina ka mid ah hore may qaadan oo way is ilow waxay xayid ka garmaayo kaleey may qaadan qaar way xanuunsanayeen qaar waa dad waaweyn qaar fursad ay ku qaataan bay ayaan hore u haysan qaar kale ma bay qaan gaarin ba marka dadka aan qaan gaarin dadka ka maqnaa ama wadamada kale dariska ku maqnaadaan ama meelo kale ku maqnaadaan dadkan de waxa marka maanta fursad u helayaan in ay qaataan ID card-ka cod bixinta way hadhuta waxaad ka helaysaa hadduu ilaahay yiraahdo inaad qofka doonayso inaad ku doorato xisbiga aad doonaysay inaad ku taageerto marka waa fursad fara badan oo fiican inaad muxuu ahaayey marka aad ayuu ku yahay kaarku fursad fiican buu ku yahay marka inaad qaadato waxaan in ku bishaarinayaa dhammaan gobolka Saraar caasimadda Aynaba iyo degmooyinka hoos yimaada degmada doorashooyinka hoos yimaada waxaan leeyahay maanta waa maalintii ID card-ka aad qaadan lahaydeen dhammaantiin diyaar garoowa intaana waxaan raacin lahaa xagga nabadgelyada inaan ilaalino dhammaan bulshada gobolka Saraar degmada Aynaba ku nool ilaaliya nabadgelyada nabadgelyadu waa shay qaaliya dal nabada ayay doorasho ka dhacdaa dal nabada ayay wax lagu bartaa dal nabada ayuunba horumar gaara horumarka aynu gaarnay aynu ku talaabsanay 30 sanadood ee
dowladdeenu dhisnayd waxa ugu weynaa waa amniga amnigana dadka shacabka bari ilaa galbeed si fiican bay u ilaaliyaan doorashadu seen ugu dhacdo codayntan seen u helo shaqsigan doonayna sidoo inuu soo baxo nabadgelyada waa inaan ka qayb qaadanaa oo aanu gobolka ilaashanaa Abdirahmaan Ibrahim Shaale wararka telefishinka CBA magaalada Aynaba